وحن ku qiimeeyneena dad ka badan 100 kun oo qof oo geeri ah xornimadana waxa ugu weyn waa dawladnimo dawladnimaduna waa shay qiimo leh marka waxa weyn xornimadaasi waxa weyn dadka ku dhashay waa inay dareemaan dadki u soo dhintay waa inay dareemaan maanta waa maalin weyn waa maalin qaran aynu gacmaha is qabsano xuskeeda ilaalinteeda weynaynteeda wada jirkeeda walaalnimadeeda wax wada qabsigeeda waa inaynaanu kala hadhin min kasto oo qiimo leh oo inoo kacay waxaanu siisanay geeridiisa xornimo inaan ku noolaan waa taariikhdu tahay 14kii bishii May waxaanu sugeyno 18kii May oo ay ka hadhay saddex isho halka waxaan ka salaamayaa marka ugu horeysa umadweynta ama shacabkayga jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasto ay joogaan iyo cid kasto ay maqleysa iyo meel kasto ay ku sugan yihiin dal iyo dabad aniga ku salaamaya munaasabadan aynu galeyno 18ka May awgeed 18ka May isweydiin meyno sababta inaan isweydiinayna waxay tahay waa maalin xurriyadeed in ummadaha bini'aadanka ee jira ilaa nabi aadan laga soo bilaabo ilaa maanta aynu joogno ummad kasto meel ku nool taariikh bay lahayd taariikhdeedaasi ama ha gaabnaato ama ha dheeraato waxa weeyaan taariikhdeedaasi waa taariikhda tilmaamaysa waqtigeeda soo jireenka in ama xaaladaheeda isbeddel ama xaaladaheeda nololeed ama xaaladaheeda dhaqaale ama xaaladaheeda xurriyadeed tan 18ka May waxaanu ka soo qaadanaynaa 60kii xurriyad baynu qaadanay 60kii Juun xurriyadda waxaanu ka qaadanay dawladda Ingiriiska oo markaa gubeysan jirtay amba maxmiyadeeda aynu ahayn ilaa dhowriyo 80aadkii waqtiga Afrika la qaybsaday taariikhdaasi intaa ay joogtay dowladda Ingiriisku waxay ahayd halkan iyo xurriyad iyo dowladnimadii Soomaaliya ama Somaliland oo markaa loo halgamayay gobolkeenan Somaliland marka Soomaalida kale ka tagno waxaanu ka xoreynay halkan amba aynu xurriyadii ka qaadanay Ingiriiskii Juun 6kii 20kii Juun 6kii taas markii aynu gacanteena soo gashay kumay jirin muddo 4 isha gudahooda oo inagii koonfur la midownay midnimadaas aynu markaa ka raadinayna ayna ku qaldanay inuu ka raadinaynay inuu Soomaaliya soo helo Soomaaliya oo markaas leh NFD Soomaaliya oo markaa leh Djibouti Soomaaliya oo markaa leh Soomaalideenna kilka Soomaalidaas oo markaa 5 gobol ka koobnayd oo 5 dowladood kala haysteen markaa labadii gacan banaanaaday ayaynu isla doonta laakiin nasiib darro ma aynaan helin saddexdii kale qolo walba halkeediba ku qallajisatay labadeenni israacay midowgoodii wuxuu keenay dawladdii qabsatay caanka ahayd ee inqilaabka military ku qabsatay waxay keentay inaanay hananin xornimadii labada gobol la isku keenay amba macnihii labada gobol la isku keenay amba isku darkii labada gobol la isku keenay dhinac kasto ay tahay oo dhinac kasto ay tahay dhinacii dhaqaalaha ay tahay dhinacii ciidamada ay tahay dhinacii hadiba wax soo saarka ay tahay dhinacii mashaariicday tahay dhinacii siyaasadday tahay dhinac kasto ay tahay marka waxa weeyaan hashaasi waxa loo oran jiray maandeeq dawaas rag badan oo xurriyadii u dhaqdhaqaaqay ku heeseen hashi maandeeq aynu 60kii Ingiriiska ka dhacsanay waa luntay markay luntay dabeytana waxa weeyaan dib baynu baaditoon tagnay baaditoonkii waxaa lagu dhawaaqay ururka SLM koobiye sideetankii 6 Abriil lixda Abriil waxaa la go'aansaday in la doono hashii hashii go'aankaasi markuu soo saaray ficil ahaan baa loo bedelay halgan baynu halkaa ka soo bilownay halganka waxaynu ku daydayna hashii hashii waxaan la soo noqonay koob iyo 9kii koob iyo 9kii hashii aynu la soo noqonay waa maandeeq waxaynu ku dhiganay 18ka May 18 baynu ku dhiganay waa 18ka May marka waxa weeyaan waa xornimada
إلى إنغريسكي إلى دولة الصومالية سكتر سنة استصوت بتحنيد مركب وحويان استديو طبعاً كان مي وحويان واحد نكو قيمةنا هنا قيمةها إنتي نقول شوكتها وحويان واحد نقول شوكتها تتكبرن كنت خنقف أو غيري واحد نقول شوكتها تتكبرن هذيل القياسه إنتي اللي قدر داو عنتي واحد كتيرة أنت اللي مالية ديت أول قياس كرر لي ما كل سكوك كينين مال إن كوك خسارو بي وهم تدي أنت اللي جا نكو بربرني حنو بربرني وحريات وحنو ما أنت هاي سنة وحوي أن وحريات تتكو حقوق قيمة هبطن أي وطنا وحر نمط قف كبلادك وحقوق طنا أي وجو قيمة هبطن وحر نمط مركب وحويات شيء جا وجو إن دون إن وحوي وحر نمط حر نمط أنا وحوي وجو إن والدولة نمو دولة نمط أنا وح شيء قيمة له شيء قيمة هلا وحويه واحد الدولة دو سكود ليان واحد حدث كلاك على قاضيو واحد هذي يهبل السكوير ريو وحويان مركب وحويان واحد نمان تهاي سنة وقعنتي إنه كتشر وحر نمو حر نمو ده شنو جمهورية الصومال لان جمهورية الصومال لان واحد نقوله واقن استديو تبان كمية وانو كذا واقن برعو مركب أورك إسلام أورك رقناق إسلام وكوجول استي أو هل كان كحرية أما وكتعية أما وكدري تلسكي سيطرة marka wax weeyaan xornimadaasi wax weeyaan dadka ku dhashay waa inay dareemaan dadkii soo dhintay waa inay dareemaan dadka waaweyn ee waayeelka ee oga dhibtaasina waa inay dareemaan dadka yarana waxaan ugu baaqaynaa inay xornimada ay la jaan qaadeen ay ilaaliyaan halkana baaq waxaan uga dareeyaa dadka in walaalahayga ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee shacabkayga meel kasta ay joogaan qaranimada qolo meel booda gasho marka wax weeyaan iyay qaranimadu wax weeyaan waa sheyga ugu qiimaha badan ee maanta haysana marka wax weyn inaynu ku faraadeegno oo in wax kasto wax yeelay qaranimada meel uga soo wada jeesano wax kasto dhantaalay qaranimada meel uga soo wada jeesano wax kasto wiiqay qaranimada meel uga soo jeesano marka wax weyn sheyga ila qulminaya waa qaranimada sheyga ina deeqa waa qaranimada sheyga in wax ku wadanahay waa qaranimada sheyga in wada sheegayna waa qaranimada sheyga naga dhaxeeya waa qaranimada sheyga macnaa inoo sameeyayna waa qaranimada marka wax weyn shaygaas wax weyn halka aynu isku min qiyaaska aynu isku soo guureyna ee qof kasta ilaaliyo ee qof kasta dhowro ee qof kasta u halgamo ee qof kasta socodsiyo inay noqoto qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland shay qof kasta Soomaaliland jooga waa inuu kalmadda ixtiraama waa inuu kalmadda ilaaliya waa inuu kalmadda horumarkeeda ka shaqeeya waa inuu kalmadda wadajirkeeda ka shaqeeya waa inuu kalmadda meelmarinteeda ka shaqeeya waa inuu kalmadda ku dhaqankeeda ka shaqeeya marka waxa weeyaan ani waxa soo jeedinaya maanta waa maalin weyn waa maalin qaran aynu gacmaha isqabsano xuskeeda ilaalinteeda weynaynteeda wada jirkeeda walaalnimadeeda wax wada qabsigeeda waa inaynaanu kala harin oo aynu ku dhaqanaa oo aynu mid aynu ka dhab sheegnaa aynu noqonaa waayo qofku ma garto waxa uu hayo markuu waayaabu garta marka waxa weeyaan waxaynu haynaa waa shay weyn waa inaynu u dareenaa oo dadkeenu dareenaa oo dhalinyaradeenu dareentaa oo waayeelkeenu dareemaa nabadgelyada qaranimada leh horumarka qaranimada leh waxbarashada qaranimada leh marka wax weeyaan dadkii badnaa ee ururka dhaqdhaqa wadaniga SLM ee aan ka tirsanaa ee ka soo qayb qaatay halgankaasi waxay u dhintay wax xornimada waxaanu ragga siisanay wax xornimada nin kasto oo qiimo leh oo inoo kacay waxaanu siisanay geeridiisa xornimo inaan ku noolaano marka wax weeyaan waxaanu siisanay oo raggeena inoo jareen waa xornimo marka wax weeyaan waxaanu dadkeena iyo maalkeena ba siisan waa xornimada marka aynu ku dhaqan xornimada aynu haysano xornimada aynu ilaashano xornimada aynu ilaashano wada jirka sidaas aan umadeeda leeyahay umadeeda marka wax weeyaan arintan maalintan waa maalin qiimo leh qiimaheeda ha loo yeelo dhalinyaradu ha dareento xurriyad oo maalintan maxay ahayd iyo oran xornimada ha dareento marka wax weeyaan xornimada ay ku dhalatay ha ku dhaqanto xornimada ay ku dhalatay ha dhaqato sidaas aan leeyahay masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121